wasiirka arrimaha dibadda ee soomaaliya maxamed cabdirasaaq maxamuud ayaa waxa uu ugu baaqay madaxda etoobiya iyo kuwa t b l f inay khilaafkooda ku dhammeeyaan wadahadal iyo isu tanasul, maadaama dagaalka ka socda gudaha etoobiya ay ku dhinteen dad badan, kuwo kalena ay ku barakaceen. Waxa uu intaasi ku daray wasiirka hadalkiisa in soomaaliya ay dhibaato ku tahay sii socoshada dagaalka etoobiya, maadaama ay soo barakacayaan qaxooti fara badan, suurtagalna ay tahay in hub sharci darro ah uu xuduudda ka soo gudbo. wasiirka ayaa waxa uu sheegay in 15-ka bishan dalka uganda lagu qaban doono shir ay isugu imaanayaan madaxda urur goboleedyada igaad, kaas oo looga wada hadlayo xaaladda ka soo cusboonaatay wadamada ku bahoobay igaad sida suudaan iyo etoobiya. shirka madaxda isugu imaanayaan ayaa waxa uu sheegay wasiir cabdirasaaq in soomaaliya ay uga qaybgeli doonaan wafuud uu hogaaminaya madaxweynaha uu muddo xileedkiisu dhammaaday maxamed cabdulaahi farmaajo. guud ahaan gobolkan geeska afrika haddii ay dhibaato ka dhacdo, ama ha ahaato mid bini aadan uu ka dambeeyo ama ha ahaato mid dabiici ah, ee runtii wax u fiican gobolkeenna geeska afrika ma ah. waddan markii ay dhibaato ka dhacdo, gaar ahaan dagaalo ka dhacaan ama dhibaato dabiici ah ay ka dhacdo, waxay badanaa sababtaa qaxooti. soomaali haddaan nahay, walwal waa ka qabnaa in qaxootigaas nagu soo jabo haddii ay sidaa wax u dhacaan. waxaanu walwal ka qabnaa haddii ay dhacdo in burbur ku yimaado dal daris nala ah, ay markaas sidoo kale sidii annagabana soo martay oo dalkeennu u burburay oo ciidamadeennu u burbureen, in hubkii uu gacanta u galo dad shacbi ah, in hubkii uu suuqa yimaado, haddii taas dhacdo waxay u keeni kartaa xasilooni darro soomaaliya iyo waddamada kale oo gobolkan ku yaalla. sidoo kale marka waxaan rajaynaynaa in dalalka dariskeenala ah oo dhan ay ahaadaan kuwo xasiloon siyaasiyan, kuwo xasiloon nabadgelya ahaan. dhibka aan soo marnay soomaali haddaan nahay, uma rajaynayno cid bini aadan ah dariskeenna ha ahaata ama ha naga fogaate in kaasoo kale ay soo marto. mar walbaba wadahadalka iyo wax isla meel dhigidda ayaa ka wanaagsan in dad maata ah, in dad aan waxba galabsan ay ku dhintaan, in dhaqaaluhu ku burburo, in dalku ku burburo. waxaan soo jeedinaynaa meel allaada meeshii laysku hayo in wadahadal lagu xaliyo. sidoo kale 15-ka bisha waxaa ka dhici doonaa magaalada Kambaba shir ay isugu imaanayaan urur goboleedka igaad oo madaxweyneheennu uu ka qaybgeli doono, kaas oo looga hadli doono arrimaha gobolka yaalla, ama ha ahaato suudaan oo inqilaab uu ka dhacay, ama ha ahaato etoobiya. maamul goboleedka puntland ayaa waxa uu ka hor yimid shir looga hadlayo shidaalka soomaaliya oo iminka ka soconaya magaalada dubai ee dalka isu taga imaaraadka carabta. xasan maxamed awes ayaa istuudiyaha igula sugan. war qoraal ah oo ka soo baxay maamulka Puntland ayaa looga hadlay shirka dalka isutaga imaaraadka ka socda, kaasi oo looga hadlayo shidaalka afrika. waxaana abu dubai ka socda shirka shidaalka afrika looga hadlayo, waxaana ka soo qayb galay dalal badan oo afrikaan ah oo soomaaliya ay qaybay ka tahay, kuwa oo soo bandhigaya kheyraadkoodii dabiiciga ah. Puntland iyada oo ka duuleysa mowqifkeedii hore ee 9-ka January ilaa iyo 12-kii Febraayo ee 2020 waxay cadeynaysaa inaysan qayb ka ahayn fulinta sharciga shidaalka ee la saxiixay 8-dii Febraayo ee 2020-kii, maadaama uusan waafaqsanayn dastuurka kumeelgaarka ee federaalka iyo hanaanka waa hanaan qaybsiga kheyraadka dalka oo aan weli lagu heshiinin sida lagu sheegay qoraalka maamulka uu soo saaray. qoraalka ayaa la sii raaciyey in Puntland ay ka digeyso in dowladda mudaxileedkeedu uu dhammaaday iyo xilligaani ay geli karto heshiisyo aan waafaqsanayn sharciga ee lagu xaraashayo kheyraadka waddanka, kaasi oo ay ka dhalan karto xasilooni dare. sidoo kale qoraalka Puntland ayaa lagu soo gabagabeeyey in ay kaga digayaan shirkadaha caalamiga in aysan heshiis sharci daraa la gelin dowladda federaalka Soomaaliya. horey ayay maamulada qaar ee dalka ka jira iyo siyaasiyiinta soomaaliyeed waxa ay kaga soo horjeeseen sharciga batroolka Soomaaliya, kaasoo ay meelmariyeen xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya ee waqtigoodii uu dhammaaday, maadaama ay sheegeen in ay xukuumaddu ay meelmarisay xilli uu kusimo ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. wasaaradda arrimaha dibadda ee soomaaliyana waxa ay sheegtay in midowda afrika ay ka cagajiidayaan in ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ay dhammaanba isaga baxaan gudaha dalka soomaaliya dabayaaqada sanadkan. axmed maxamed ibraahim ayaa inoo faahfaahinaya.
wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirsaaq Maxamuud oo la hadlay BBC da ayaa sheegay in kulankii shalay iyo kulamadii ka horeeyay maalmihii la soo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho kaas oo la yeeshay gudiga amniga midowga Afrika ayaa looga hadlay qorshaha la doonayo in amniga looga saaro Soomaaliya kaas oo aad ugu cagajiidayaan ururka midowga Afrika sida uu sheegay waqtigii loo qorsheeyay howlgalka amniga Soomaaliya ayaa ku eg bisha soo socota ee December waxayna dawladda Soomaaliya doonaysaa in dhammaadka sanadkan ay AMISOM dalka iskaga baxdo halka dalalka ay ka soo jeedaan ciidamada AMISOM ay ka cagajiidayaan go'aankaasi iyagoona doonaya in waqtiga loogu kordhiyo sida uu hadalka u dhigay mar la weydiiyey sababta ay mar hore ugu shaqeyn waayeen in isfaham laga gaaro go'aanka bixitaanka AMISOM ayuu sheegay in dawladda Soomaaliya ay sanad ka hor diyaarisay oo qormada midoobay ay u gudbisay qorshe cad oo AMISOM ay waqtigii loo qorsheeyay dalka ugu bixi karto balse waxa uu xusay in qorshihii dawladda Soomaaliya uu ka socon waayey midowga Afrika ciidamada nabad ilaalinta ee Soomaaliya jooga mustaqbalkooda siduu noqon lahaa maadaama mishinka hadda uu ku egyahay 2030 sanadkan December sanadkan waxa jirtay hawshan intay san dhamaan tababarsho hore oo laga sameystay gaar ahaan dhinaca Soomaaliya anaga oo soo saarnay wax la yiraahdo Somalia Transition Plan oo macnaheedu yahay qaabkii kala guurka qorshihii kala guurka aan anagu kula wareegi lahayn amnigeena kaas oo la rabay markaa inuu socdo muddo iyadoo ay iskor saaran yihiin Key African Unionka iyo Kayegi oo lagu shaqeynayo kan anaga aan qorsheynay qorshahaas asaga ah waxaan dhameynay sanad ka hor waxa aan maaragtay geynay qaramada midoobay oo iyaduna nala qaadatay waxa sidoo kale nala qaatay ciidamada komandarada ama maaragtay jooga dhulka oo iyaguna sidoo kale qaatay intaa kadib sanadka bilowgiisii qaramada midoobay ayaa waxay soo jeedisay in la wada sameeyo qiimeyn la isla sameeyo waxaana si darra ah in qiimeyntaas ayna midowga Afrika ka qayb galin oo qaramada midoobay kaliya ay sameysay markii anaga Soomaali ah nal weydiina waxaanu niri waxay ku ficnaan lahayd in qaramada midoobay midowga Afrika deeq bixiyasha Soomaalida anagoo dhan oo isla wada socona in wixii si wada jir ah looga wada shaqeeyo loogana mar dhaliyo midowga Afrika wuxuu sameeyay qiimeyn gooni ah bishii shanaad bilaabatay soo gabagabowday bishii toddobaad markii ay qiimeyntaas sameeyeen waxay soo saareen afar xulasho anagu waa ka soo horjeedsanay afartaba kadib waxaa go'aan lagu gaaray in dib loogu noqdo oo wada tashiga la wado si meel la isugu raaco Soomaaliya waxay ku adkaysatay qorshaha aan kuu sheegayo oo loogu talagalay kala guurka xitaa haddii qorshaha annaga aan rabno la qaato weli ciidamada AMISOM oo ay kaabayso qaramada midoobay United Nations-ka weli qorshahan wuu sii socon lahaa in muddo ah laakiin waxaa nasiib darro ah in marka horeba annaga kaayagii aysan nala qaadanin oo meesha la iskaga diidan yahay ee halka tahay dawladda Soomaaliya ayaa maamulka ka hor soo saartay go'aan ay dalka ugu ceyrinayso ku xigeenka wakiilka midowga Afrika ee Soomaaliya Sima Molongo kaasoo todoba cisho loo qabtay inuu dalka uga baxo waxa uu go'aankaasi abuuray madmado iyo kulamo isdaba joog ah oo madaxda Soomaalida iyo midowga Afrika ay ka yeelanayaan arinta lagu eriyo wakiilka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirsaaq ayaa hore u sheegay in Molongo lagu helay inuu isku dayay inuu ishorstaago baaritaanka dadka ciidamada AMISOM ay ku xasuuqeen deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose sidoo kale waxa uu sheegay in danjir Simon Molongo uu burburiyay heshiiska dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo midowga Afrika ay ku galeen in taageero la siiyo dad uu sheegay in dhibaato loogu geystay gudaha xerada Xalane maamul goboleedka galmudug ayaa waxa uu soo saaray murashaxiinta xubnaha labada kursi ah ee aqalka sare ka dhinaa maamulkaasi farxaan axmed cabdi ayaa inoo faahfaahinaya madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari iyo qorqor ayaa soo saaray liiska musharaxiinta labada kursi ee ka dhimanaya 8 kursi ee aqalka sare ee laga soo doortay dowlad goboleedkan galmudug labadan kursi oo hore looga reebay liiska musharaxiinta aqalka sare ee galmudug kadib markii laga baqay inuu ka dhasho buuq maadaama ay ahaayeen kuraastii ugu adkaa si gaar ah kursiga la rabay inay ku tartamaan madaxweynihii hore ee galmudug axmed ducaale geel xaaf iyo sidoo kale cabdi qaybdiid ayay dadku indhaha ku hayeen waxaana muuqata in la xalliyay tabashadii axmed geel xaaf maadaama laga reebay liiska musharaxiinta aqalka sare ee lasoo saaray
أحمد عبدي كاريو قرقور مدحوينها قل مدوغ ودى مستري حبناها مشارحين تأوتر تمييا أقل كساري أيا سو ساري ليس كان كرسيغا كوباد أيا وحا كتر تمييا عبدي حسن عوالي قيبديد أو إسوغ كرسيغان كفدييي أفرتي سنه لصودا في يأول نور علي هالكا كرسيغا لباد لغرري بي سنة تركي هوري أغو فدييي أفرتي سنه لصودا في إيها سنة تركو جوحو وحانا كتر تمييا مشارحين تان عصوب إيكالا عبدي عثمان حريد يسود وكالي مهات آدن قوليد قدiga دورشادة قلمدو غايا لغوادا إنسا عدا سو سودا إيسو ساران جدول كاه دورشادة لبادان كرسي سي دورشادة دولو قودة غلو فرحان أحمد عبدي كيانان دوسم ريب وزير قرشانتا صوماليا نوحا أوشيغي إن أباراها كجيرا قودها دالكا صوماليا أي سبب أطاحي إسبدلكا عمبلادا أدونكا أو قيبكا أح حاند محمد نور أيا فافاهين أيا جمال محمد حسن وزير قرشانت حكومة الصومالية يا شيقي إن إسبدل كعملة دونك وادو سامية الصومالية إن موقتو سامين تيسا كواي كمدين فتاذا أبارها صولة لابتاي أي حالو فيني الدلقة الصومالية يدبيلها كلفتاي إبداها الصومالية وزيركا يا شاعك قادة إن إسبدل كعملة ودولك ديجي إن أي دافان الصومالية حول بذن dadkeena uu qabsaday barakac joogto ah kuwaas u baahan in maro bilow gargaaro intaas wuxuu ku sii daray wasiir Jamal in shirka ka socda wadanka Scotland ee looga hadlayo isbeddelka cimilada ay ku soo bandhigeen cilmi baaris laga sameeyay saameynta dhaqaale iyo mid nafeed oo sababay isbeddelka durufaasinta abaaruhu ugu horeeyaan saadaha ayaa abaaraha iyo xataa ayaha nalaaqaar toloon isbeenayna keenay isbeddelka cimiladu soo badanaanta soo badanaayo dabeelo badan oo ka dhacay gobolada xeebaha ku yaala wadanka waxa soo hor marka la fiiriyo waxa asaas u ah oo cilmiga iyo culimada siyaasadeed ay soo saareen isbeddelka cimilada soo xoogaysan asaas loo socotid wadankeenu meesha ku yaalo qaybka Afrika ee ku dhow bariga dhexe saxaraha inta hooseysa waa meelaha dilay isku celceliyo dhibaatooyinka ugu badan ee adduunka ay ka geysan isbeddelka cimilada marka lagu daro jasiiradaha Latin America iyo Australia iyo dalkaas oo dhan cimilada isbeddelka cimilada ayaa markaana maxaa la nimid su'aashu waxa la nimid sanadka soo arka saddexaad baa dhacda abaari oo soo badanayay waxaana markaa qorshayaashaan ka diyaarinaya dawladda aan ka diyaarinay ahay soo kabashada iyo adkeysi masiibooyinka waxyaalaha noogu jira qorshaha qaranka arrimaha la tacaalay arrimahaas oo dhan baa la nimid waxaa kaloo jira wax la yiraahdo NDC oo ah inaan soo qiimeynay oo soo diyaarinay daraasad ku saabsan waxa la iska rabo ah wadanka laga rabo in isagayga imisa loo baahan yahay Soomaali u baahanaysa 10 sano soo socota si ay uga soo kabato mugaadkeysato masiibooyinkaas loo jooga dhacay qayb ka mid ah dalka ayaa haatan waxa ka taagan abaarad daran iyo fataado kuwaas oo saameeyay dadka iyo dunida wiilina ma muuqato wax qabad arinta laga sameeyay dad Soomaali oo fara badan ayaa waxa la sheegay in ay ku xiran yihiin xabsiyo ku yaala dalka Poland عبد الرحمن أحمد قال أيها النفافة هنا ورسو بحيا ياشيقي إن سومالي بدن يكو حرينهين قدها دلك بولان كواسي ولات المامي إن سيشرع دراي يكو تغين قدها دلكاسي وراركا يا إنتا كدري إن سومالي داكو حرين بولان يقيبتو ذي حرينهين وقتيا بدن مجرتو عيد عدين كرتا إن سومالي يكو جرتو تاريبيال بدن ومال مكور لغوحن بيحاتك بولان كوا أو لغوهر استاغيني قدها وقلان دلكاسي ilmi abdi oo ah gudoomiyaha jaaliyada Soomaalida ee dalka Poland ayaa sharaxay dadka ku xiran gudaha dalkaas dadka waxa galba laba qofood ama saddex qofood ilaahay u fududeeyay oo aaday amniga Jarmalka tagay ayay yiraahdo waa soo gudbana waa tagnay waa nasiib waa laba qof saddex qofood waa laga yaabaa inay baxaan laakiin waqtiga xaadirka wadanka Poland waxa kaanka ku xiran u yaraan ilaa 6 qofood oo Soomaali ah oo dhibaato ka soo maray dhowr iyo 12 maalmood ku soo jiray guurkaas ku soo rafaaday waxay ku xiran yihiin waxay xadkan Poland ku soo galay si sharci darro ah marka qof oo la wadanka Poland sharci ka yaala wuxuu yahay qofkan wax ku soo galay sharci darro wuxuu is galayaa uu yiraa marka ugu horeysa waxa lagu xukumay 3 bilood xariga sababta qofkan waxa waa waxa leeyahay wadanka wuxuu ku soo galay sharci darro qodobyaha loo soo sheegay qodob heer loo qodob heer loo jibiyay
marka waxa lagu xukumay 3 bilood xariga asoo rafaad dhowri toban maalmo dhowr laba maalmo duug soo jiray soo rafaaday ayaa haddana waxa mustaqbalka xabsi kale iyo Soomaali ila ma soo xiriiray sababta ma waxa hesaab telefoon dadku la xiriiray ma waxa hesaab sababta telefoonadu wax ka qaatay iyo lacagtaba wax ka qaatay ciidanka xuduudda ee Belarus ka qaataan ama wax ka qaatay dadka muqaalaysiinta ka wada qaatan faanti marka cidii la xiriiraan iyo meelaha dadka la xiriiray ma waxa hesaab xataa haday dhibaatooyin yihiin qaab aan ku caawin karo xataa ma naqaan sababta mannaqaan meesha joogan iyo inay joogaan sidoo mannaqaan habsiyada caalamka wax ku heeran dad badan oo Soomaali ah kuwaas oo loo heesto qaybtooda in si sharci darro ah ay ku galeen dalalka ay ku xiran yihiin halka qaybta galana la sheegay in loo heesto dambiyo kala duwan halka warkaasi aad ka dhageysanaysaan waa radio kulmiye afayaan u hadlay qaramada midoobay ayaa waxa uu sheegay in 9 ka mid ah shaqaalaha qaramada midoobay lagu xirxiray magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia iyadoo aan la ogeyn sababaha rasmiga ah ee xarigooda ka dambeeya afhayeenka oo la hadlayay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa uu sheegay in mas-uuliyiin dhinaca ammaanka ah oo qaramada midoobay ah ay booqdeen shaqaalaha xiran dhinaca kale qaramada midoobay waxa ay ka dalbatay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ethiopia in la sii daayo dhammaan shaqaalahaasi xirxiran Daniel Bakili oo ah madaxa guddiga xuquuqul insaanka Ethiopia ayaa waxa uu sheegay in ay la socdaan kuwo badan oo ka mid ah dadka la laayahay kuwaas oo uu sheegay inay ku maqan yihiin deegaanada Tigreeda.